filmkan ma tuu xukun bilaabanaya meel ka mid ah wadanka Shiinaha iyadoo nala barayo aabe Lee lagu magacaabo iyo gabadhiisa Jishi Lee xaaskiisa 7 sano ka hor ay geeriyootay isaga oo kaliya ayana gabadhiisa soo koriyay maalintana waxay ku baaqnay Jishi dhalashadeeda tani awgeedna gabadhiisa wuxuu u ogolaanayaa inay waqti la soo qaadato saaxiibadeeda halka uu isagana goobtiisa shaqada iska soo aadayo inta kadib marka habeen la gaaray Lee gabadhiisa ayaa ka dalbanaysa hadii ay kaliyeed guriga aadi karto maadaama isaga shaqada ku daahay ogolaansho kadibna Jishi iyada u soo socota dhinaca boostajada tareenka salaama filana gaari ayaa halka ka afduubanaya danka kale Lee isagana kadib markii uu shaqadiisa soo dhameystay nasiib xumo kadib markii uu guriga imaaday gabadhiisa wuu ka weynaya isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu meel walba ka baaday goobo maalinkii xigayna gabar meed ah ayaa laga helaya gudaha wabiga kiiskana waxaa qaabilsana sarkaalkan oo Leon Chun lagu magacaabo intaa kadib isaga iyo kooxdiisa waxay bilaabayaan inay baaritaan ku sameeyaan xogta dadkii hore loo waayay ee booliska loo soo gudbiyay wax yar kadibna Lee ayaa saldhiga booliska imaanaya isagoo gabadhiisa raadinaya salaama ahane halkan waxaa soo baxaysa in gabadhiisa ay ahayd meedkii laga helay wabiga arintana aabahan aad ayuu uga argagaxayaa Lee kadib markii uu weydiiyey booliska sida ay gabadhiisa ku dhimatay sarkaaliyan John ayaa u sheegaya in wali ay booliska baaritaano wadaan tani awgeedna waxaa laga dalbanayaa inuu gurigiisa iska sii aado waxay ahaataba aabahan kama uu hortagayo saldhiga booliska wuxuuna sugayaa inta ay baaritaanada ka soo dhamaanayaan dhab ahaanteena wuxuu sugayay in ka badan 24 saacadood intaa kadib sarkaal Wong lagu magacaabo u sheegaya in jirka gabadhiisa ay ka helen dhaabacyo tiro badan tanina waxay la macno ahayd ka hor inta aan la dilin gabadha in jirdil badan ay u geysteen dilayaashii arrinta ka dambeeyay waxay ahaataba aabahan waxaa loo sheegayaa in booliska ay ku dadaali doonaan in gacan gurigalaha ay gacanta ku soo dhigaan sida waqtiga u socdayna Leanga John iyo kooxdiisa ayagoo baaritaanada ku jira salaama filana waxay helayaan muuqaal ee dubtay CCTV camerada gaarigan ayna ogaanayaan inuu ahaa midkii markii hore lagu afduubtay gabadha dadaal dheer kadibna waxay ogaanayaan in milkiilaha gaariga Janka lagu magacaabo isla markiina ciidamo booliis ayaa gurigiisa la soo diraya waqti xaadirkana Jank wuxuu gacanta ku hayay gabadhii la dilay moobilkeeda intaa kadib muuqaalka ayaa dib u laabanaya wuxuuna isku jarayaa habeenkii la afduubanayay gabadha Jank wuxuu ahaa darawalka gaariga raggii falkan geysteena waxaa lagu kala magacaabay Show iyo Zihon kadib markii ay gabadha afduubteenna waxay keeneen meel ka baxsan magaalada daba ahaanteena Jank arrintan kuma uusan faraxsanayn balse waa lagu qasbay haddii uu isku dayana inuu booliiska la wadaago waxaa lagu hanjabay in la dili doono isaga iyo qoyskiisa tani awgeedna Jank wada kale uma aysan banaaneen oo aan ka ahayn inuu dilayaashan la shaqeeyo ku soo laabo waqti xaadirkan Jank maadaama uu gacanta ku hayay moobeelkii ee lahayd gabadhii la dilay ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu aabaheeda Lee fariin u qoro isagoo la wadaagaya labadii falkan geysatay xogtooda oo dhammaystiran Lee kadib markii ay fariintan soo gaartay wuxuu bilaabayaa inuu soo aado mid ka mid ah adreesyada raggii dalka geystay ugu horreyn Zihon gurigii uu deganaa ayuu si qarsoodi ah ku soo galayaa halkana Lee wuxuu ka helayaa boorsada gabadhiisa arrintana xanaaqa ayay ku sii kordhinaysa labadoodana dagaal aad u qaraaraya dhexmaraya Lee maadaama gabadhiisa si xun loo dilay isagana ninkan si xun ayuu u dilayaa ilaa uu nafta dhaafiyay intaa kadib ka hor intuusan guriga ka tagin wuxuu halkan ka qaadanayaa muuqaalo gabadhiisa laga duubay oo uu halkan ka helay iyo sawir uu ku jiray Jank oo darawalka gaariga ahaa intaa kadib saraakiisha booliiska ayaa imaanaya halkii uu dilka ka dhacay baaritaano badan kadibna sarkaal Leanga John wuxuu dareemayaa in Lee uu ficil kan ka dabeeyay maadaama uu cadaalad u raadinayo gabadhiisa intaa kadib ciidamada booliiska waxay soo xirayaan darawalkii ee muuqaalka cadeymaha ah ku heleen waxay ahaataba Jank wuxuu ku doodayaa inuusan isaga falkan ka dambeynin nasiib wanaagna habeenkan xabsiga waa laga soo deynayaa kadib markii cadeyma saxa ku waayeen saraakiisha booliiska dhinaca kale Jank kadib markii uu guriga imaaday aabihiisa oo arrintan ogaaday ayaa ku canaananaya isagana mar labaad wuxuu ku doodayaa inuusan gabadha dilin waxay ahaataba hadalkan aabihiisa ma uu rumaysanayo dhinaca kale gudaha saldhiga booliska waqti xaadirkan qoys taajirin ah ayaa imaanaya halkana waxaan ku ogaaneynaa inay yihiin waalidiinta dilaagii kale ee Show lagu magacaabay saldhigana waxay u imaadeen inay dambiga ka dhaqaan wiilkooda lacago badan ayna u soo bandhigayaan qoyska gabadhii la dilay ee Jishi halkan sidoo kale waxaan ku ogaaneynaa in qoyskan wiilkooda uu sidoo kale dilay gabadh kale oo aad u tiro badan markastana waxay ku xalin jireen inay lacago siiyaan qoyskii gabadha laga dilay Lee waa uu diiday inuu gabadhiisa lacago badan ku qaato haatana wuxuu raadsanayaa meel uu si ku meel gaar ah u
dago ugu dambeyna habeenidan ayuu guri ka ijaaranaya daba ahaantiina waxaa ka go'anayd inuu gacanta ku soo dhigo show oo ahaa dilaagii labaad ee u dhinaa intaa kadib Lee wuxuu baaritaan ku sameynaya xogtii uu ka soo qaatay Zihon gurigiisa nasiib wanaagna wuxuu helaya muuqaalo muujinaya wajiga dhabta ah ee dilaagii show lagu magacaabay gaar ahaan isagoo jooga meel mootooyinka lagu hagaajiyo Lee isla markiiba adreska goobtaas ayuu baadi goobaya isla maalinkii xigayna goobtaas ayuu soo aadaya isaga oo gacanta ku wata show sawirkiisa waxay ahaataba raggii halkan joogay waa ay ka diidayaan inay xog ka siiyaan ninkan xanaaq awgeysana Lee raggan ayuu dagaal adag la galaya ugu dambeenna labadii halkan joogtay waa uu ka taqallusaya nasiib wanaagana ka hor inta uusan dilin ninkii ugu dambeeyey Lee wuxuu ka ogaanaya halka saxda ah ee uu ku sugan yahay ninkii uu raadinayay ee show kadib markii uu xogtan helayna waa uu dilaya labadii nin ee halkan joogay wixii inta xigayna Lee howlgal adag ayuu isku diyaarinaya isla waqtigana habeenidii Lee guriga ka ijaartay salaama falana waxay TV-ga ka ogaanaysa in Lee ee booliiska baadi goobayaan maadaama uu dilal fara badan geystay tani awgeedna habeenidan iyadoo nafteeda u baqaysa waxay go'aan ku gaaraysaa in Lee ee gurigeeda isaga saarto waxay ahaataba kadib markii ay ogaatay in Lee gabadhiisa si xun loo dilay nasiib wanaag go'aankeeda ayay beddelaysaa waxayna go'aansanaysaa in Lee ee taageero u muujiso dhinaca kale saraakiisha booliiska mar hore ayay ogaadeen halkii uu show ku sugnaa waqti xaadirkanna ciidamo tiro badan ayaa joogay gurigii uu show isku qarinayay wax talaabo ahna ma ay qaadayaan maadaama ay sugayeen inta uu dilaaga guriga ku soo laabanayo isla waqtigana Lee wuxuu qorsheynayay sidii uu isagana u imaan lahaa show gurigiisa imaanshaha gurigaasna waxaa ka caabinaya habeenidii uu guriga hore uga ijaartay intaa kadib Lee dhinaca guriga ayuu soo aadaya dhanka kale saraakiisha booliiska kadib markii ay adreska guriga imaadeen salaama filana guriga gabadhan ay ka dhaxaylayaan halkana waxaa soo baxaysa in show uu gurigan ayada ku soo afduubtay sidoo kalena waxaa loogu hanjabay haddii ay guriga ka baxsato in muuqaalo ayada laga duubay waalidiinteeda la gaarsiin doono arrinta layaabka ahna waxay ahayd in gabadhan aysan aaminaynin saraakiishii halkan u imaaday xoogaa sacado ah kadibna show ayaa ugu dambeyn guriga soo aadaya sidoo kalena Lee waa uu soo gaaray goobtan show gabadha ayuu soo wacayaa si uu u hubiyo in halkan ay ammaan tahay iyadana intii ay booliiska caawin lahayd dilaaga ayaa uga digaysaa inuu guriga gudaha u soo galo show isagoo goobta ka baxsan rabay Lee ayaa salaama filana dagaal ku bilaabaya booliiska waxay xoogga saarayaan sidii ay Lee gacanta ugu soo dhigi lahaayeen tanina dilaaga ayaa fursad u siineysa inuu goobtan ka baxsado waxay ahaataba saraakiisha booliiska labadooda midna gacanta kuma dhigayaan sidoo waqtiga u socdayna habeen habeenada ka mid ah jaanka oo booliiska la jooga salaama filana show ayaa soo wacaya waqti xaadirkanna lacago ayuu rabay inuu weydiisto iswareysi kadibna labadooda waxay ku ballamayaan inay boosteejada tareenka ku kulmaan jaank wuxuu ahaa mid ay booliiska kor ka hagayeen wicitaanka kadibna jaanka islamarkiiba xogtan Lee ayuu la wadaagayaa maadaama uu ka baqayay in show uu cadaaladda ka baxsado maadaama ay qoyskiisa taajirin ahaayeen maalintii xigay booliiska ayagoo shacab iska dhigaya ayay imaanayaan boosteejada tareenka jaanka ayaana kor ka hagayeen intaa kadib show kadib markii uu halkan imaaday booliiska ayaa islamarkiiba hareereynaya isla waqtiganna Lee ayaa sidoo kale soo muuqanaya isaga oo qori gacanta ku wata dilaaga ayuuna weydiinaya sababta uu gabadhiisa si xun ugu dilay show wuxuu ku qeylinaya inuusan mar dambe arrintan geysan doonin caafis ayuuna weydiisanaya waxay ahaataba Lee xabada ayuu furaya islamarkaana booliiska ayaa isagana xabada ku furaya salaama filan ahna halkan waxaa ku ogaanaynaa in Lee uu xabada u geeriyooday intii isbitaalka loo waday show isaga waa uu badbaaday kaliyana dhaabac ayaa isha ka gaartay ugu dambeenna filimka wuxuu ku dhammaanaya iyadoo noola sheegayo in show maxkamadda lasoo taagay halkaasanu filimkana maanta ku dhammaanaya hadaba si ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale nagu soo biir sidoo kale aksar muuqaal ku wax badan naga caawinaysa mahadsanid.